xasan sheikh oo loo shirayo madasha samata bixinta mucaaradka ah maamulada Puntland iyo Jubbaland oo kulan degdeg ah ka yeelanaya sidii loo sameyn lahaa abaabulka ka dhanka ah Xasan Sheikh Maxamuud. waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay iyo xogaha kulankaasi ku gadaaman. haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqatay like muuqaalka sidoo kalena subscribe dheh. warar lagu kalsoonaan karo oo laga helay golihii hore ee mucaaradka ee dhawaan loogu magac daray golaha mustaqbalka ayaa waxaa la sheegay in haatan ay isku diyaarinayaan kulan degdeg ah oo isugu imaanayaan maalmaha soo socda. guddi ayay u xil saari doonaan sida la sheegay in dhawaan la soo magacaabo, iyadoona guddigan ay ka shaqeyn doonaan inay diyaariyaan kulan degdeg ah oo ay yeelanayaan madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada mucaaradka ah iyo xildhibaanada hore iyo dhammaan xubnaha madasha samata bixinta. halka uu ka dhici doono kulankan oo aysan weli go'aan laga gaarin ayaa waxaa la sheegay inay macquul tahay in gudaha dalka uu kulankani ka dhaco sida magaalooyinka Garowe ama Kismaayo. golahan oo ay ku mideysan yihiin mucaaradka samata bixinta Jubbaland iyo Puntland ayaa dhawaan Nairobi kulan ku yeeshay, waxaana ay soo saareen war liddi ku ah dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheikh Maxamuud, iyadoo xilligaasi ay sheegeen inay kulamo kala yeelan doonaan. kulankii Nairobi ka dhacay oo ay kaga dhawaaqeen golaha mustaqbalka oo ay la baxeen waxaa isugu yimid Axmed Madoobe, Dani, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Cabdi Faarax Shirdoon, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka. kulankii Nairobi ayaa wararkii ay soo saareen waxaa ka mid ahaa in la dhiso golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin madasha samata bixinta dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. in si dhaqso ah shir la isugu yimaado gudaha Soomaaliya si looga arinsado go'aana looga gaaro xaaladaha kala guurka ee dalka. in shirka soo socda lagu dhameystiro dhismaha golaha mustaqbalka. shirku waxa uu sidoo kale ugu baaqiyaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed inay meel kasta oo ay joogaan ay ugala socdaan xaaladaha jira iyo in ay isku meel uga soo wada jeestaan ilaalinta iyo ka shaqeynta midnimada xasiloonida dalka, kana soo horjeestaan cid kasta oo dhaawacaysa jiritaankooda. shirka ayaa sidoo kale qodobadii kale ee kasoo baxay waxaa ka mid ahaa shirku waxa uu u mahad celinayaa dowladda Kenya dadaalka ay ugu jirto sidii Soomaaliya ay u heli lahayd xasilooni iyo horumar. ayaa lagu soo gabagabeeyay horay war-saxaafadeedkii kaga soo baxay golaha la magac baxay mustaqbalka Soomaaliya. kulankan ayaa intiisa badan waxaa la sheegay in looga arisan doono sida lagu soo afjari lahaa isla markaana afka ciidda loogu dari lahaa Xasan Sheikh Maxamuud oo ay sheegeen in waxyaabaha iyo sida uu haatan wax u wado aysan ahayn wax suurtagal ah, isla markaana dhibaato fara badan dalka ay ka jirto.